nu xata ku arkaa marka saxaraaiwa ka mid ahayd in dad ku dhintay oo weli ay sii yaalaanoo dharkoodii oiyagii sgashan yihiin oo uwaaa arkayso wli darj idat sa rognaygidharsu degan yihiin oo laguley lkan dad badanba udiayweli a arso sidoodia iswada haysto muddo fogba kahor ku dhiman aan kusoo arkaynnagu ciid ku celibaumbacasaga dhejiraa anu isu muqanalaakin nama arkayaan talabaadna qadarka ilaahay walad jaal qadar camiyalbar adii qadaryimaaddobasar ku indhatiraa iyagu dad baa meesha ku dhimanay omay qorad isubixi saddexaad maalinimadeedii oo barqa ah ayaa ninkii noogu horreeyey oomahaad warsamayn nuur la odhan jiro reer buula berda ahaa wuxuu ku dhintay laashkaiyaga dhexdiisa wuxuuna u dhintay haraad iyo naxdin run ahaantii aanu sababayn karosaaiibkayaga waxaanu ku tuuray io muddaanoo sii <laughs> waday maalin kasta qof baa dhimanayey ama labaadhiaamaadebaadhiayey <laughs> maalintii tonaad maalitii koob tonaad dgu maalintii sadex tobnaad waxaanu ku noolayn todoba qof maalintii afar tonaad waa nagamadianmaalinti hany tonaad waxaadhimatay gabadh noogu dsagadhaumarkagabdhaha runtii meeshay ku wada dhinteen gabadha u dmbeysaluul baa la odhan jiray gabadh aadau karti badan bay ahayd gabadha gabdhahu markay dhintaan maryahooda ku xidxidhaysay bay ahayd gabadhii igu layaabka badnayd bay ahayd maalintii afar iya tobnaad shaniyo tobnaad casar bay dhimatay waxay ahayd gabadh jaamacaddii lafoole ka baxday markii dawladdii burburaysay haddana kaahira timi jaamacad kaga baxday ilaa iyo ku diyaarisay runtii muddo dheer dheer dhowr daraaso oo dhowr jaamacadood ku soo qaadatay luqadahay ku hadli jirtay luqadda carabiga luqadda ingiliisiga luqadda faransiiska sadde qof maan ku noolayn sagaal iyo toban maalintay ahayd waxaa nala saaraa maxamed deeq baa soo gaadhay oo reer buule berde reer rgobolka hiiraan ka soo jeeday nin yaroo dhallinyaro ahaa waa ninkan sii xusuustay xataa lahaa ilaahayu weligay maan sinaysan xaaraan maan cunin ilaahu weligay kumusariyeelin ilaahou rabbigay oo goobtin ha igu jireen hoalladiisina ka mid ahay meeshan iga sabata dix siduu ashahaadanayana uu ku dhintay xilli aroor oo salaad subax cayasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa barnaamijka iyagii safarkii dheeraa iyo socdaalkii geerida qaybtiisii abaad iyo saciid maxamed yuusuf hadaba daawadayaal intii nii qeybtii hore barnaamijkan nasiibka u yeelatay inay daawatay waxaan filayaa inaad ka qaadateen aragtida safarka loosoo maro markii lasoo aadayo ethoobiya suudan libiya haddaba wuxuu sheekadii noogu ekayd markii uu cararay oo ninkii soomaalidu inta badan sheekadiisu ama halhayskiisu uu ku badan yahay oo la yidhaahdo cali ay u taqaano soomaalidu sargaal ka tirsanaa ciidamada libiya intuu lacag ka qaatay haddana uu boolis ku dalbaday oo qaarna la qabtay qaarna ay baxsadeen siciidna uu ka mid noqday qoladii baxsatay sicid baxsadkii kadib xageed aadirutii dhulkuwaxay ahayd meelbeeralya anwxaaidh meel beera ah iyadoo ay booliiskii meeshi oo dhan baarhayeen laakiin meesho xidhnayd ayaa beer u dhexbaxsaday lakin wxuhibadnaamaayisagoolaiisin badanuqayli amadhowrjeebasaay taa waxaangasii gudbay markii dambe inaan habeennimadii oo dhan beerahaaiskaga dhex dhuunto subaxiina meel masaajid ah aan kusoo dhowaado oo aan imaado maaajidka intaaku tukado masaajidada libiyana waa la xidhaa ooarootii waxaan ku waabariistay meel masaajid a muddo hal saacana waxaan seexday oo aan ku yarnastay masaajid ku yaalay magaaladii adigu waad baxsatay laakin jihaad usocoto maadan garanayn hadaba say kuugu fududaatay inaadmaaajidkaaeso waxaan maqlay eedaanka subaxnimo ee salaadii subax m masaajid wuxu lahaa minaarada dhaadheer meesha eedaanka oo aan iga fogeyn awgeed iyo aniga oo muddo soo lugayay oo deedna wado luuqluuqa soo raacay ayaa waxaan kusoo ii suura gelisay anoo eedaanka oo laftiis aan ka faaidaysanayoi muuqday iyo minaaradihii masaajidka iyo laambadihii dhaadheeraa ee leydhka oo baxayay inaan markaa masaajidki sidaa ku imaado waa garanay hadaba markaad masaajidkii xogaayar muddo saacada aad seexatay ood masaajidkii ka baxday sidaad noo sheegtayna masaajidada libiya la xiro xageed qabatay waxaan aaday wado dhinaca iyo galbeedka uga kacda dhinacakoonfurta g uga kacda ayaan aaday aniga oo isxaggii magaalada weyne kaa xigtay ee kufra markaa dib ugu laabo wado ayaan markaa qaatay niman wadadii oo xagmarkaaruntii qeybt magaladgitay ma qeyb kale ayaan aaday laakiin nin baan weydiiyey ninkii wuxuuguui waddadaa dib u raac halkaa dib ugu noqo halkaa tagsiyada maraya nnooca kalarkaaleh ka qaado tagsiyadaasaa marka ku geenaya magaalada a adigu u baahan tahay halkaasaan markaaadibugu laabtay waa gartai markaad noqotay tagsiyadii baad heshay tagsiyada aad raacaysa miyaadan ka baqayn laftirkoodu inay ahaayeen ciidamo mase kalsooni baad qabtay oo horey baad warka tagsiyada u haysay wallahi maya laakiin iyadoo runtii qurbena aana markaa kuwigu ahayn oon qurbe kale hore soo maray haddana wax weeye adigu waxaad tahay nin daad qaaday xuun bocuskay waayo meel aad markaa usocoto oo kale malid ikhtiyaarna ma lihid waxaad isudaysnmeessmaalmamahda nin aan baday halku aadaywayula ekoonaatay marka way ahayd itijaah kale iyoihtiyaar kale maan haysan bal inaan aado un naftumarsid maciin aan bidayey inaan dib ugu laabto laakiin intaanan gaadinba nasiib daro waxa iga daba yimi ninkii cali ee aan habeenkiis aragnay oo subaxii gaari wata militarigu leeyahay isaguna wata diras militr baskoolad dhabanacasina sita ninkii isagadaaqada iga arkay garigla rsalbu wataa cidalysurdadawariyaatmnrijoqorantahay gusoo alarbadlasoo baay weliba waa kamid ahayd ninkaanisu aragnay sub habeenkidad isagaaaa u kala turjmayy oola kala qorqorayy ataaagtyokala qaadao qyblaagsiikaraano oo habeenki oo dhalmalint horewada joogawan wada cunany ayuu ahaa taasi marka su-aashii u horreyso weydiiyy wa ka mid ahayd inbaskooladii gacanta kusoo qabsaday ayuu haddana wuxuuu weydiiyey miyaan lagu xirin sidaad u badbaadi waxaanugu jawaabay oo ay noqotay runtii inaan isagii laftiisii marka xal kale ma jiro aanuidha adigu laftaau saaku badbaadi wuxuuigu yii waan baxsaday waan caraay t caayads xagaynu aadanaa baan ku iho wuxuu waxaan kuu dhiibayay shurdada waxay noqotay laba daran laba arin oo kooda khadhaadiy macaan yahay inaad doorato inaad haddaad la sii dagaalanto uuninkan hadduu doono axmaqe ku tooganayo basulada haysto kugu dhifto iyo inaad isagii gaarhiga la raacdo labadaa khiyaar mid unbaa meeshii ka soo baxay yacnii amraani axlahumaa murun laba arin oo kooda macaaniy khadhaar yahay oo meedna aan lagu baxsan karin wti ugu runayd noqotay inaadoortoisagii inaanraacomai baan shirka hore ayuu iga furay shirkii baanu wada fadhiisanay teleefon buu ku hadlayy marka uwa boolis ay ciidamadu leeyihiin y qaataa telefodaayuhaystay ay isticmaalaan ciidamadu laakiin xaafadiisiibudibigula laabtay xalay habeenkboolisanoga dhiibycunto ayuu naagtiisi intuu la hadlay wuxu ii cunto soos cunta i keentay afey iyo cuntoyar quraaca ay i keentay markaan qraanoyadiis ayaa iyadoo lafteeda igu soobaxdo islanda ahayd markaasy u tiri miyuu badbaaday xagguu ka yimi wu caaraybuyii xagaadalseamajarkwuqaaday wuy wgxabsigauy israanay hooyadiis sii qaad meelku dejiyy hooyadii markudejiyaguisagissii raacnay daedn intaanu jidka sii wada soconay ya ninkiishalay aan isaragnay baad ahayd adduunyadu maanto keliya maaha waa dhici kartaa maanta maalinaan ahayn inaynu kulanno gooban goobtan ahayn inaanu ku kulanno laba nin oo kulmay aduunka wax walbo isgu yimaadaa maanta waxaan kaa rabaa xalka aad aynu ku kulanay maadaama aadxaldhibtial martay maanta dhib labaad inaanad igu darin ee aad isgu daydo bis inaad inasaaidowlibaadgumagaadaygeyso runtiininkii cabaar buu fikray wuxu igu yihi magaaladdoonys cidmaka garanaysaa midagarawanu aadaya laakin lacag ma hayalaag sodon dolariganamarkaa magaalada ku tag laakiin waxaad sheegataa sudani ama jadi waysudan iyo jadi baa joogta magaladan raaf baa ka socda somalia hadaad sheegato waa laguqabsanay amawaa lagu xiaya sidaaawgeed somaalia ha sheeganin eehalkaaudeguninkii ku kala badbaadnay oo sharkiisii ilaahay o haddana igu dhaafiyey isagiina intuu sii aawiyey halkaan tagsi ka qaadan lahaa isaguo magaaladii intuu geeyo uusna iskasoo noqdo bawaabada magaairidda magalada dhigay anna aan magaaladii horsigalisag db markii magaaladii aad tagtay oodan cidna ka garanaynin maxaad samaysay scidwaaan tgi magaaladii waxaan u tegayni suudani ah oo magaalada deganaa waaan ka dalbadaycunto waxaana u sheegay inaan min musaafir ahay inaanubaahanahay meel aan seexdo yo meel aan kunasto runtii quraacdii xataa lacagtii wuu iga diiday inkastoa lag haystay oo iga muqaadin laakiin wuxuu i sheegay meel meheradiisa ka mid ahayoo xagga dambe ahayd oo dukaan buu meesha ku haystay qeyb dambe lahayd inaan horta bal ku nasdo oo muddo laba saacadood a ama saddex saacadood ah aan soo seexdo ilaa iyo igduubarqahad xilliga duhurka laga gaaayo aan bartaa kusoo nasto intaasaan <camina> kugu caawin karaa ayuu ii sheegay halkiibaan seexday oo aan muddo ku nastay balnasashada <camina> <camina> iyo magaalada <camina> iyo adoo hadalka noo sii furfuraya markaad turdadii kasoo kacday oo nasashadii duhurkii la gaaray ilaa iyo habeenkii maxay ahaydarima magaaladii habeenkii markay noqotay waxaan usii gudbay ninkii maalinimadii galabtii baan iskaga tegey waayo nimaan de iskaranaynmwaa nin maharad meesha ku haysta waxaan usii gudbay meel magaalada oo masaajid yaroo mawluco magalada ku dhex yaalday leh meeshii ayaan maalinimadii galabtii duhurkii markaan ku tukaday salaadiinin dhowr habeen soo jeeday oo daalanaa ayaan ahaa xalay oo dhan dhibaataysna habeenadii ka horeysa hordo fiicanaan seexan maalintii markaan salaadii duhur tukaday ayaan dibuseexdanjiramasaajidkaimaamka aayni loan jira cabdall ayaa arkay maqrib baa tahabayuhadeen haabaanku ii guri aan seexdo maha meel qol yar oo masaajidku lahaa ayagudahan iska seexo maalinimadii ilaa casarkii halkiibaan hurday habeenkii nimanku waxay subciyaan qur-a waxaala subiyaa wada subcinay qur-aan runtii qofka qariibka a marka way soo dhaweeyaan waysi wares maaaubaatai qofcaagha ninkiibaanaga dhacay saasaa nagu dhacday dad kalena waa la xidhay keligeybaana ahaa hadda waxaanubaahanahay in ay caawisaan oo ilaa magaalada labaad xadkiisa ugusii gudbilahaayimadaadaaas la ydhaahdo aygu saacidaan nimankii marka runtii doobi bay dharkii i geeyeen dhar kale oo cusub bay i keeneen meeshii magaaladii sadaantoodii kale iyo saaxiibadoodbay y barbareen waxaanu nimanka wada joognay mudo saddex maalmooda ayaanu meeshii ku wada noolayn laakiin nasiib daro telefoon ma ay e lahayn oo xataa telefoon dibada aad u dirsato ama meel aad ehel kala hadli karto aad bay cedhiid u ahayd xaaladu internetna iska badaa hadalkiisa marka saddexdii cisho markii ay dhammaatay ma ku gudbiyeen oo magaaladii labaad ee banqazi oo ah magaalo madaxda labaad ee dalka libiya makuu gudbiyeen mise waxay ku yidhaahdeen waxba kuma qaban karna isdabar maxay ku dhammaatee umuurtu umuurtaydaasi runtii maya ee nin baanu isbaranayy meesha ra-iis ku haystay o aan timah ka jaranayey ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu yaqaano nin saaxiibkiisa oo eribortka ka shaqeeya eirbootka magaalada aanu joogno iyo caasimada labaad laba kun oo kilomitir bay isu jiraan labada magaalo runtii waa wax kala fog oo aad u kala durugsan waana sara intaudhexaysa wuxuu ii sheegee nin eribortka degan inuu yaqaano erbootka ka shaqeeya saddex boqol oo dollar qaadanaya ninkaas saddex boqoloo dolar siiyo inuu igeenayo caasimada labaad ninkii waan wada hadalay niman saaxiibadaya oo soomaaliya oo hadda nin ka midi uu ingiriiska joogo oo qadar markii hore askari ka ahaan jiray cabdisalaam la yidhaahdo iyo nin kale oo aanu leebiya isku aragnay iyo nin badda ku dhintay saddexnin baanu meel isugu nimi saddexdiinin waxaanu ushegaymarleebig laftiisii baanu kulanay eeigiiw waxaan rabaa saddex layn afar qof wax ka yar ma qaadi karo afar qof oo agubaradooda aafiisayaalagu dhifto oo dabadna aan macaasimada labaad gaadhsiiyo oo aan erbortkan diyaarad kaga qaado ayaan hawshooda geli karaa laakiin afar qof oo kale soodoon afar qo, saddexdii qof baan raadiyay nimankii saaxiibade waan wa u sheegay wxaan kuihi arrin caynkaasabaan hayaa nimanka laftooda waxa markaa isukayogeeyey nin hadda ingiriiska degan oo faysal layidhaahdo oo aanu isku magaalana ahayn runtii o isaguna Runti gabdho meesha lagu haystay markaa lacag usoo qaaday lakiin xagga caasimadda markaanagaga yimi nimnkaasaa markaa sidaan nimankii ugu tegey habeenkii wayla yaabeen arinta kuma jiro baydha subaxii magaaladadusoo noqday laakin iyagii oo adana meeshi laga soo bursado gurigajoogenskargusoo gasosoo carara baa i yimi halkii baanu iska helay xal waxanoqotay nimankii inaanu ninkii u wada tagno ninkii askariga ahaabaan anigi nin cabdisarlaalyhaa la kulanay wxanahay afar qof inkastoo nin kaleo hadda axmed layidhaahdo oo isagunamareykan jooga aanu meeshiisku kulanay ooisaguna magaalada hargeysa markaa kasoo jeeday daeednmarausheekaysanay saalugdaro mriwaagu dhadaynasiibdaroaniga moy adaa baasaboor somaalianimankii may haysan wanu isu waafaqnay qaabkunoo qaadayy w uunoo sheegay baasaboorradan fiisidinku dhifanaya dabeedna waxaa caafimaddinsoo sameynatigni baa diyaraddiku jaraya sidaasaan idinku geynayaa laakin nimankiibaa baasaborra laga waayay halkaas adana haw labaad nooga bilaabantay waa gartai nimanka haddii basaboor laga waaya adiga keligaa aad tahay ninkuna arintiisu ay tahay afar qof ka yar anigu hawshaan kuma gelayo maxaa kula gudboonaaday inaad yeesho maxaadse yeeshay runtii way adkaatay inaanu arintii me hal kaleo aanu ka baxno maleh waxay nimankii doorteen way diideen nimankii saaxiibaday mrkii ore waxa yidhahdeen iyo anugu diyarad ma raacayno sade saddexda boqol waanu bixinaynaa lacagtana waxaanu kugu siinaynaa banqaasi damaanadna way tahay dadkaigi baanula hadlaynaa laakiin waxaad noo sameynaysaa inaad gaarina saarto oo aadna qaado oo na geyso gaaig waddada nagu mariso cidda nagu ballamiso oo kaybunink arinta mar ore uunala qaatay guri nimankii suudaantu leeyihiinsaaiibadiibuunageeyy ninkii wuxnau keenay ninkiina dhacay ee askariga ahaa ee cali ayuu haddana noo keenygaakiibuuuyii niman qaad

ninkan aanla hadeyyilaa aaaadewtoby laaatn jir meelaha laakiin runtii nin aadu maskax badan dhallinyaraa oo actifa buu ahaa kiiskii markuu soo xidmay waxna loo sheegay haddana in wadadii ayla xiday oo ay jirto saxarihii aan la mari karin oo katrol aad u aadak u jiro taaswaxaan habeenkii labaad isla qaadanay inanu isagi dib ugu noqono sagii aauu maskadu ka shaqaysiiyey

suudaanta marka waxay ku xidan yihiin ninka kan iyagaa markaa sheekadii kasoo shaqeeyey laakin waxaynoogu darayd habeenkii markaanbarnaamijkaas la qaadanay oo nikisidamoon ayaa odaygii nimanka suudaanta dhalay aigola qobwgarrgwaaalaaaidanuy sama imankan waa somaali hadii laqabsadowsheegayaan libiya qofa lagu qabtoarcigawadana inuufojergareeyay waa todoba sannadoodo xadrhiga ilaa iyo dhowriyo toban sanadood xariga marka nimanka hada tahriib weyan hadda adii la io bilaa la xidaya waba lagu samayn maayo laakin idinka iyo iyaguba xarig baa gelaysaan marka hawshaaaisu gelina runtwaxanisku daynay i aaiibadii waanusheegay hawsha aroortii waa yii xale hawshaasaa dhacday odagii wuxuu uyinimnhawshaaagelina nimankii dhallinyarada ahaana arinkii mooy waxay yeeli doonaan nimankii iyo ninkii ninkii baanla hadlay leebiga ahaa ninkii iyo nimankii way soo wada hadleen nimankii dhallinyarada go-anki bay la qaateen bidaaqadi way soo sameeyeen meel fotaa buuna geeyey sawir buunaga soo qaaday nin baa garh lahaa garhkiibu kasoo xeeray wax yagii oo dhan bidaaqadii buu noosoo sameeyey sheekadii buunasoo qaybsiiyey walayaabka mid aayan otaaa luuqada ku hadli jirin wuxuuu yihi adigu waxaad matelysaa nin dhagool ah

labadii markii lagu dhegeynaa ninkii nin saaxiibkiisa ayuu la hadlay admidmgsi blr ayuaadlayibudifosa harcibaywataan sidiibamugalay hal transitkii diyaarada sudaan bay kasoo fadiisanaysay saacad baanu ku sugn meesha isagoo meesa taaganoo qaybta araaii joogaa aragaylaauu yihi ashoosti ysdsoo jeedadiia aba nin walbakasaraabo isaga cabaysay muddo saacad ah ayaanu halkaas joognay halkii baanu diyaarad ka qaadanay habeenkiina bangaasi laba saacadood mise saddex saacadood iyo bar meelahaas diyaadinasisi saascaasimadalabaadnguarta erboorka waxaad ka degteen magaalada bangaasi markaas anailaa trasaarkia balnooga waranwayaabdhacaruntii safarka kale dhib badan kumaanu arkin nikiisagoo maalintiiba meel buuna geeyy aatiisibaanuuaaa

waxaan raacay keligeebaa gaari raacay gobad ided qo edbasaskaa abenk marka anaasigalabtii ka baxay subxii ayaan waxaan gaadhay caasibadi tribuli safarkii dhexe xataa bawaabooyinkii badnaa aa maran wa jekino farabadan kalama kulmin aroortiina halkii ayaawamaruigudejy magaalada bartankeeda waxaan kasii qaatay xaafadii soomaalidaet ninbaa tilmaam isiiyey markaan banqaasi joogay mxadadaa markaad kaga degto baska caynkaa qaado xaafada caynkaa qaado taxigaas cancankaas qaado xaafada igeidhe xaafadaasuu ku geynayaa xaafadii markaan tigay u geeyana soomaalidaoo meesha degan oo kaamdhanoo soomaalideganad ayaanbaku eegmay sida ayaan maratritrsiausoo aadilahad dalalka reer galbeed arka diyaargarowgaagii sideebuu ahaa diyaargaro wax muddo badan bay gumay qaadan muddo yaroo kooban baan joogay nimankii saaxiibada inaa runtii isku doonya maa wadanoqo aledoonydoonyaa noqonay run ahaanti way soo wada galeen oo alxamdulila yurob way agasoo horreeyeen laakiin habeen markaanu muddo bil ka yar joognay ayaanu gurigii meeshii aanu deganenba horta kaamkaanu deganenbaa leebigii habeen dadkii laga saaray

xataa lacagtaadii mahaaradaadii waalwii meesha ku yaalay dad badanna lacag badan kaga dhacantay xoola badankudhameaaqouti haystayintisla baxsaday taasiwsomliuyabrigqomadogagama rair adana waanootay inaanu saddex habeen aanu internetdul seexano habeenko dha internet kusoo jeedno oo trnet ubalaag dheerada bixino oodbeekursiga intrnet habenurd ka digao maalint magaalada dhexwareegno cuntona suuqa ka soo cuno annagoo xataa lacag haysana aanu weyno meel aanu seexano ama meel aanu ku nasano taasina ay hawl badan ugu qaadatay kadibna waxanukaiftay inaanu u xeroono meel dadka laga rari jiray habeenkii aanu meeshausoo xeroonay dad badanalaashash badanba soo xerooday laashashkii badnaa habeenan iskusoo bana runtii wo wada dhinteen cidna kamay harinba oo dad badanoo xataa caan ahao ni daad laohan jiroqamajiraaonsaae cidba lagama arkinad sidii balagulayahay doon labaad oo kalena sidii baa lagu leeyahay doontayadii anaguna habeenkii markaanu soo baxnay oo a habeen alkaas horta magaalo siliton la ydhaaho ayaanu nimi oo doonta laga soo raco markii aad qabanqaabada aad ku jirteen waa sidee sida qabanqaabada doonta loo raaco iyo dulaalka iyo howlahaas ruahaantiimanayaadilaalin i nin la yidhahdo anagu maxamed laodhan jiray lakiin magaciisa maamed waa magacabeenta dilaal magaca saxa ma qaato laba nin oo hadda nin aanu saaxiibanahay oo uu sudaan jaamacad ka dhigan jiray oo maxamed axmed koronto la yidhaahdo ayaa dinlaalnoo ahaay nin kale oo laodhan jiray maxamed isaga qudhiisoo habarsiis lagu naanysi jiray ninka kalena singaal baa lagu naanaysi jiray labada nin ayaa dilaalnnoo ahaa nin bay la shaqeyn jireen lo odran jiray i maxamed magaciisa somaalida utaqan sheekh maxamed lakiin maxamed m ahayn milaad aum aa miilaad mascuud marxuuma ayaa magaciisa sax ah ninka la odhan jiray runtii ninkii waxay noogu soo xereyeen magaala siliton layidhaahdo magaaladii ayaanu nimi dadku lacagty bixinayeen sided sideed boqol oo dollar ayay ahayd an hal habeen baanu joognay habeenkii labaad ayaanu soo baxnay habeen markaanu meeshii seexanay meel baa lagu soo gelinayaa guri yaroo qolaal laba qolaa lagu soo gelinayaa xaaladu way adag tahay boolis <muchas> baa laga baqayaa ciidamo addoo lagu gawaadi karaa wax hadlayaa ma jiraan wax dibadau baxaya ma jiraan cuntadana isaga ayaa soo karanadilaalinta xili habeena ayaa mara dhabarka laga taabaodabax maalintii ayaa marahala raaawaatodoba mitr amawaa sideed mitir oo dheerara iyo saddex mitir oo balaca dadka uu qaadi karaa marka la eego xaqiiqatan safarka la soconayaa waa afartan saacadood oo bad ah hadiiba bilaaya laga nabadgalo magaalada aanu ka baxan waa iliton ilaa iyo boqol iyo afartan kilomitr bay galbeed kasoo xigtaa magaalada triboli ee caasimadaah hadana waxaad lasii wareegsaa habeenkii oo dhan dhinacaas sii jiraane triboli ba kaaga muuqanaysa dhinaca oo kugu beeganoadla wareegysaa mimanwaabana xili a labadii habeennimo tahay mashaakilka nugu dhacay marka dadka way noo qariyeen oo dillaaliinta lafteeda halad samaysay waxaana lagula heshiiyey inaanu ahaanayno macaadarawalaygiikabtanayagii loo sheegay shan iyo labaatan qof laakiin inta lagu sheegayo in ka badan baa sii joogta oo ilaa lix qof oo egastare ah oo dheeraada ayaa lasii geeyay xeebta oo gaali kale lagu soo qaado ninka walaalihii carabka war walaalihii iyo dillaaliintu ay isla ogaayeenoo lacag dheerada ka qaateen taasa marka waxay keentay in dhibaatadii ay safarka yagii cuslaado talabaadna dhibtay sameeye a cuntona loogu tala galay waxay ahayd hal habeen waxaanu cuni karo iyo iyowaanu ahayn obyosodon qof wanaloo diyaariyy aboqoyo lian litr ooshidaal ah shidaalkanakafien wuxu ahaa ugu yaraan inuu noqdo laba boqol oo litir ilaa laba boqol iyo onton litir waxa kale oonaloo diyaariyey cabitaankaaaaaauguyaran nodoboqol litir oo biyah waxanaloo diyaariyey labaatan litir biyogaaaya iyo sodon xabadood oo khubusa iyo wax yar oo timir oo aan sadex kiloba ka badnayn inta ayaa cuntadiialoo diyaariyy ay noqotay esaciid doonidii waxaad ku raacdeen kow iyo soddon qof oo soomaali ah waxayna ahayd labadii kun iyo afartii bishii toddobaad toddobadeedii ee lix ayaa dumar ahayd shan iyo labaatanna rag baad haydeen doontii way shiraacatay badda ayay gashay maaa maxay ku dhamaatay habeenkii intii ka hadhisd waan soconnay maalinimadiina waa socotay xili casar ay ku beegan tahay oo galabtii dambea ayaa badii nagu kacday badii markay nagu kacdayna mowjado aad iyo aad runtii u yaab badan oo anisleenahay hadaad mowjada ka badbaadda tan labaadada nooca maraakiibtu ka badbaadi karin oo rutmark mowjaday timaadoa mowjada kale ay noqonayso burigan oo kaa sareeya oo dabeedna aad laba hogo dhexdooda ku beegmayso todoba xaasoo dabajabaaya nugu kacay in doora ayay nogu kaxsanayd alxamdu lilah marka ninka darawalka laftiisa oo gacan fudud a uu ka faaidaysanaya xiliga uu arko marklesint mojadasosoo mjaa dusheedukubeega meeshaa gudka ana lama sugo taa ayaan waan anagiinsuaycadilois laba gruub ban kaly qolaba dhinacbay kaga fadiday runtii qofku markuu arko aadb u naxdin badnayd ismana u lahayn waad ka badbaadaysaalaakiin naftumaalinteed dhimataa habeenki ilaa fiidkii badii aad bay noogu kaxsanayd

ayaa waxnaga go-ay shidaalkii motoori wuuussoo taagay bilahidaamarkab baana arkay wuna dhaafay sagantanoogu taagaydaaonidaamusoconnaga goay markabkii soo gacanta noo taagaya ayuu iska dhaqaaqay malaa maalta ayuu la hadlay maalta waxaynoosoo dirtay diyaarad badan uwa wax sawirka qaadee waxeega diyaaradii wayna dulmartay wayna aragtay wayna sawirtay markab meel joogabay la hadashay marabintnagu soo leedaga adaladib a xiligiina gobbalkiina wuu sii dhacay maalintii labaad iyo habeenkii labaad sidaasay nagaga idlaadeen habeenkii labaad waxna loosoo diray maalti sawirkai naga qaaday oo sidoodii ah ayay internetkii soo geliyeen ciidamada badda ee maalta tirada iyadii xataa sidii bay ku sheegeen inaanu ilaa soddon qof inta udhexaysay ahayn xataa qolaalkii bay noosoo hagaajiyaen no googland laakiin badda o xumayd noomay soo direen markab ee waxay noosoo diyareen saddex diyarado oe helicopter ay noosoo direen nasiib darro baddii oo meesha naga kaxaysay iyagii oona arki waaye anagu habeenkii oo dhan waana dul duulayeen laakiin annagu waa aragnaa wax bulullaydhaan calaamadaann utuuro ma hayno wax tooshaanu fin ma hayno iyagawnadul duulayaan akbadiiban umbadacad baan iskaga dhex jiraa habeenki oonu isu muuqanaalaakin nama arkayaan tolabaada qadarka ilaahay wajaqadar amybasradqadarmaasardhatra iyagu dadbaa meesha ku dhimanay oomay qorna in la badbaadiyo diyaaradihi habeenkii siii bay nagu waayeen way noqdeen subaxii hadana diyaradii dul meel naga durugsanbay duduula waan arkaynay subaxii laba sadexaad oo aeimeesa u badaayaa subaxii saddexaad maalinimadeedii oo barqa ah ayaa ninkii noogu horreeyey oo mahaad warsameyn nuur laodhan jiro reer buula berda ahaa wuxuuku dhintay lashayaga dhediisa wuxnu dhintay haraad iyo naxdin run ahaanti aa sababayn aro

habeenkii afraad baa noosoo galay maalinimadii afraad ama shanaad noqoneysaa soo noqotay waxaanaga dhintay laba qof waxaan ku tuuray iygalaftooda sido kale badda maalintii lixaad waxaa dhintay kabtankii iyo saddex qof oo kale mise laba qof oo kale iyagana waxaanu ua badda ayaan ku tuuray nin saaxiibkaoo loanjiraleisu baranay kabtn kabtanka waaloan jira maxamed xasan cawaala lo odhan jiray magaalada berbera ayuu kasoo jeeday ninka la odhan jiray gacmadheeraa loodhan jiray ninka labaad maxamuud gacmadheeraa lagu naanaysi jiray gobolka banaadir ncaan aho aada looga yaqaanay magaalada muqdisho ayuu ahaa beryii horeoay nimankii ay waqtigii indoora deganaan dhalinyaradii waqtigaa joogtana ay taqaanay weliba xilligii jabhadiyii waxaala yaqaanay isaguna dadkii meesha ku dhintay buu ahaa nin kale oo laodhan jiray begdii a xaanbegedii aan ku naanaysi jiray isaguna wuxuu ahaa qofadadamalintlixaad aya runtiiwadadieneeidii markaway sii socotay waxaan isla go-aana qoktabada o dharisa anu xixhno badmlmomaaln bay noo sii dhiibay ududanoosii waday maalinkasta qofbaadhian ama abhiama saddexbaadhianayay maalintii tobnaad maalintii koob yo tobnaad adigu maalintii saddexyo tobnaad waxaanu ku noolayn toddoba qof maalintii afariyo tobnaad waxma nagama dhiman maalintii shan iyo tobnaad waxaa dhimatay gabadh noogu dambeysay gabdhahaoo ugu geeri dbsy waxakuxigay maalintii dhexyo tobnaad nin laodhan jiray cadde oo aanu saaxiibta waxaa ka horreeyey nin khaliif loodhan jiray oo maalintii labayo tobnaad meelaha dhintaykaliifwu ahaa nin gobolka shabeelaha hoose kasoo jeeda wuxuu ahaa nin aad u xoog badan active ah habeenkiina aan mark hore tas soo wada raacnay oo meesha kaamamaxerada wada nimi waxyaalahi aan la yaab ka mid wuxuaaandadkii actifeka ahaa e xataa energig ku jiray qofku markuu dhinto saddex qof ama afar qof baanu wax ku tuurayna aniga khaliif iyo nin la odran jiray caddagaabane oo dhintay oo suguna reegoboa banaadir kasoo jeeday iyo nin la odran jiray calikaafi oo isaguna ahaa reer hiiraan ahaayee magaalada beledweyne kasoo jeeday runtii aa afartayda qof ba ugu agtibsanad waxyaalaa layaabka ka bidin waa ka midn sii xusuusto markii la waayey wax la cabo iyo wax la cuno xaaladu waxa gaadha in la yidhado n aadidalagu kaadsho oo qofku yidhado ho kaadida aigu soo kaadi oo biyaha kaadidaada dumarka oo kale xataa ay ku weydiiyaan caagada aho igu kaadi oo biyaha badda intaad ku dartoo lagu qaboojiyo ataa kaadidii la meersanayo marbaa qof lakabisiinayay si loo helo nolol ama enerji ay dadku halkaa ugasii helaan wuxuu ugu badnayda runtii aan odhan karo wanu ku noolayna waxay ahayd kaadidaa iyo biyaha laysgu dareeye badda dadkii biyaha badda sidooda u cabay waxay ahaayen dadkii noogu hor dhintay ee ay geeridu kusoo degdegtay wayaala markalayaabka ahayderuntaqofunwaa xaalad aad adag angu w ngu dhibtobadn waa aayd kaadida laakiin hadana waxay ahayd waan oran karaa markaan biyaha badda ku daro in ay kaadidi urteedii tegaysay qaraarkeediina u tegayey badiina ay midixdii ka tegaysay oo labadu aywa isla dhexdhexaadah ay runtii isla iyin oo midba uu mid wa ka bedelayey labadii ilaa hadda sidaan ku xusuusto runtiika u badana anaa markii hore aqiiansoo jeediy oonaajkkujeerwaxaan filaaa hadalkaagu gabdhaa gabadhii u dambaysay inay ku jirtay macnahaas lixdii gabdhood wa ay dhinteen idinka haddaydan waxba cabayn waxna cunayn aadidu agk jismiga biniaadamu maalin walba maalintakadabssmaa jie biyuawayyaaaa dadkuna isumid maaa dad baan balhaynba oo atakaadiiba iilamalintlabaadba oo akaba dadna runtii way ahayd ooaadi badabaka ilaahana wax ugu talagalo isaga ayaa wax abuuray wixii uu wax ku badbaadinaya iyow waku qoodinisagaayaayaqaa tamarwaolarinusaadbaadlaain run ahaantii xataa maalmaha u dambeysay waxaan dareemaya inaanu helaynay oo ay imanaysay kaalidaasi oo aanay marnaba naga go-ayn aana ahayd shaega keliya saadkaba noo ahaa e aanu runtii meesha ku noolayn waana arinaan odhan karo xaggii rabbi uun bay ahayd waxun laha xaggiisa naaa markagahaaruntii meeshay ku wada dhinteen gabadha u dambeysa luul baa la odhan jiray gabadh aad u karti badan bay ahayd gabadha gabdhahu markay dhintaan maryahooda ku xidxidhaysay bay ahayd gabadhii igu layaabka badnayd bay ahayd maalintii afar iyo tobnaad shan iyo tobnaad casar bay dhimatay waxay ahayd gabadh jaamacaddii lafoole ka baxday markii dowladdii burburaysay haddana kaahira timi jaamacad kaga baxday ilaa iyo ku diyaarisay runtii muddo dheer dheer dhowr daraaso oo dhowr jaamacadood kusoo qaadatay luuqadahay ku hadli jirtay luuqadda carabiga luuqadda ingiliisiga luuqadda faransiiska luqada talyaaniga luqado ilaa kala duwano dhowr luuqadood qofku hadashobay ahayd qof aad u actifan bay ahayd qof bay ahayd qof kasta marka ay biyuhu laashka soo galaan iyadu nala dhuraysay qofka meydka a markaa tuuro wixi meesa a ka nadiifin kartoka nadiifinysay maalintii dambe waxay nagu tii laashku wuxuuleyahay meel yar hore oo la galo oo shid yar xoogaa u samaysanoo kamboolyar kamboolki xili casaa

wu i sheegay inay gabadhii aanay noolayn waa qaadan weynay waayo xataa rafasdhad kale wey rafanayeen markay dhimanayaan waxay bixinayeen isdhaaf hadallo kala duwan oo aad u dhib badanbaa ka imanayey runtii waxyaalaha layeebkalahaydee wax ka mid ahayd qof walba wuxuu ku dhimanayey qaarna iyagoo ashahaadanaya ayay dhimanayeen qaar iyagoo qur-aan risanye dhimanayeen qaarna iyagoo sigaar cabaya sigaarkii ma leehaya ama sigaar malehelaya ayay u dhimaayeen qaarna iyagoo caytamaya oo aad yani weliba cay aad u dhib badan ama aad u faaxisha ku hadlaya ayay dhimanayeen dadku xataa si uma wada dhimanayn waxyaalaalayaabmi ahayd waamid qofku markuu dhimanayo inuu adiga intuu kusannifoaad ugaranayso maskaxdu kusoo horensisdhaa bubixinaya wax uu gacanta ku hayo xataa qaarb adiguuna i urinafdukaaga baxdoba a aadu dhib badad oo a aad runtiidhibaato aadu fara badan akala laa sanaan u dareemin meydkeeda oo meesha yaalloon baanu aragnay waxaanuna iyada iyo khaliif ayaa marka igula yaab badnaa khaliif oo saaxiibkaa ahaao ninkii meydka aan wada tuuraynaya oo aan arkay isaguna intuu seexday subaxi isagoo meyda adanaguibadnaataliinin xoog badan bu ahaa nin ciidan badan bu aaa adanasanu khaliif u tuuro ay mushkilo labaadnagu noqotay labadaas ayagabdhaha marka waxay ku wada dhinteen ti udbysa waasoo gaadhay maalinta afary tonaadm toad sas gabdho udhinteen laakiin dadka hore awaa'ilkii لكن... bay u badnaayee waxyaalaha marka aanu maalintii aanu wax yar sii joognay waxaanugu dhacday nin la yidhaahdo nimankii cali kaafi ninkii loodhan jiray caddagaabane ninkii loodhan jiray maxamedeq ni lodha jir reer buule berde ahaa inamadii sidiiba iyo nin lodhan jiray maxamed warsame nuur nin loodrhan jiray oo isaguna gobolka kasoo jeeday degmada layidhado afgooye iyo nin lo odhan jiray cabdirashiid gobolka laas canood kasoo jeeday ilaa lixiyo toban meelaha markay ahayd maalintii lixiyo tobnaad waxaanu ku noolayn saddex qof afar qof nl aar habeenkii todobiyo toban noosoo gashay waxaa dhintay kii afraad oo noogu dambeeyay cabdirashiid ahaa maalintay sagaaliyo toban ahayd sideedyo toban saddex qof baanu ku noolayn sagaaliyo toban maalintay ahayd waxaanala saaraa maxamed deeq baa soo gaadhay oo reer boule berdereer gobolka hiiraan kasoo jeeday nin yaroo dhallinyaro ahaa waa ninkan sii xusuusta xataa lahaa ilaahayou weligey maan sinaysan xaaraan maan cunin ilaah weligay kuuma shirki yeelhin ilaahow rabbigayo goobtin ha igu dileen hadalladiisiibay ka mid ahayd eemeeshan iga sabata bixi siduu ashahaadanayana wuu ku dhintay oo xilli aroor oo salaad subax ayuu dhintay waxaanu meydkiisii kusoo hadhay maxamedeeq iyo nin cumarey la odhan jiray iyo ninkii laodhan jiray yaanu tuuri kari weynay iyo nin ladhaao maxamed warsame nuur looan jiray saddexdaas maydkooda nagusoo hadhay nimankaasi meydkoodii ilaa iyo maalintii saddex iyo labaatanaad ee nala heli doonay wuunala saaraa doonta subaxii saddex iyo labaatan uu noo soo galay oo maalintaa naloo tirnay maalin arbaca ay tahay toddobadii subaxnimo ayaa waxaanu badda annagoo ku jira waxaanu aragnay ninkii saaxiibkaintaa mu kici jirisaaiib hulka ma kici jirin inta badan hulku jiifay hadda wuu nool yahay wuxuu joogamuqdisho umalaynaya marna nairobi baa laygu sheegay cabdilfataax caligarhweynaa la yidhahdaa oo nin runtii gobolka magalada xaafadda werdhiigley ayuu ka yimi ninkaasi markag dhabadtaayaanagamay ti laakiin wax kalo aanu tamaron ahayna xataa may jirin cabdifataax wuxuu isku tuuray badda wuxuu igu yihi baddaan isku tuurayaa runtii anoo cayaar ka muudiyo badda isku tuuray saddexdi maydka laashkan la saaran yihiin waxay igu dhaigu keentay marka inaan haddana naftii aan sii eego lashkaanoo sar sii eego gacantuu soo taago qabo buu yidhi gacantan soo qabtay gacanta markaan soo qabtay esaar kuma saari karayo si j aga dambe motoorakasoobax gaann kusodabalo gaananku qabto intan gacantii ku hayay anaan baddaba kasoo saarinbawaqmotoor soo guuxaya doonbaddib baau eegay waaaarkaydoon masaajida ortiiso kale noosoo socota oo don weyn iyaduaragyoaraaad daawnbakaasi wuxuu ahaa safarkii socdaalka geerida iyo siciid maxamed yuusuf oo nooga warbixinayay iyo dhibta safarkaasi u lahaa iyo waxa ay ku dambeyeen isaga iyo nin keliya ayaanay noqotay doontaas inay ka badbaadaan daawadayaal intai barnaamijkan oo kale mar kale aan ku kulmi doonno waa anigoo cabdiraxmaan axmed ghuuled shiine assalaamu calaikum waraxmat ullahi wabarakatu